فقيرة كورسنينا فقير كان ولا كورسنينا كيف فقير كوينا كين رالي قليل ما بحنا يا ويحفظ والشرعية علماء دو دايا علماء دو قبليه سومالي تحالي مدحا وضفرنا مدول بو إسخالية سي مدول ببورة إسكتورتي صوت معي أهيد صوت تنعي أهيد ني فقيرة كورسنينا هاد كورسنينا ني فقيرة نم فقيرة غورسنينا نم فقيرة غورسنينا نم فقيرة غورسنينا حالتي دريت أيا كدع ذي بره بلشدة ويل الفربضن أيا جوان دقدق قاتي مرك تلفنا ذا لقى خموه حتى مدر اللوج خموه جوان وقاتي حالته أدبي وقت قاتي لكن مرك شيء أما أرنك لا أي وقصة أري مدينة ويكدو أنتها وحجابها كله هذا الكي أي تري وعوها مت سامي شيء هذا waxay ka tiri khudbad ay ka jeedinaysay gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland isla shakhsiyaad kale oo ka tirsan madaxda ee golaha wakiilada wasiirada ah ka falceliyay oo iyaguna sheegay in guurka la fudeynayo faqiirkana waa la guursanay inankii faqiirka waa inankeenii ki waxa haystay waa la guursanay guurkaabaynu fudeynayn ilaan wiilashi faqiriinta ahaa xalay qalbiga ka jabtay qalbada jabtay walaw Soomaalida aanay badana dad lacag haysto hantiirayaal aanay ahayn oo gabdhu ay badana hoggaamiyaan hadana xalay qalbada jabtay xisadaha baraha bulshada ka taagan xalay waa ay dameen waxa taagnaa yaan la guursan rag faqiriinta hadda yaan noo maslan heeway hadii rag faqiriinta la diido xaaladu ma sahlanin hooyo hooyo maxay ka hadlay rag faqiriinta ishaag ba rag faqiriintu maxay ka halleeyeen maalin dhaweyd waxaan lahay guurka la fudeyay shalayna waxa tiri rag faqiriinta yaa la guursan laakiin ugu dambeyn waxaan idin hayaa maamada reer gelin ayay ka bixisay wixii ay tiri ibn aadan waaqifna waa uu ka dhici karaa maamada oo cudur daareena laakiin xalay wixii dhacay iyo wabiga yaa weyna ayay sheekadu ahayd ba aan khaldamay oo aan qalad aan sameeyna macallinkaygu ay hor jooga raali gelin ma bixinaya baridi kara ligel waata ka daran wiilal farabadan oo Soomaaliyeed ayaa xalay barooda bulshada ku soo daabacay aayad ka hadlaysay ninkaha haba qaatan qaybto wanki xul ayama ay soo wada qaateen ragga Soomaaliyeed badan ko tameenki xalay haba ugu badnaato qaybta dambe oo ay kuunu fuqaraa oo yaqniihum Allah min fadli fuqaraa yaqniihum Allah min fadli haba u badnaate aayadaas xal la soo wada qaatay wasalamatiin daawada ee markasta dunida ka joogtaan waqtiga idin wacnaad ku soo dhawaada saxaaf janaal iyo muqaal kale oo xiiso leh muqaalkiina kan kuu hore uu ka duwan yahay waxa uu ku saabsan yahay dhacdo dhacday habeenkii xalay shalay ay dhacday laakiin habeenkii xalay ay baraha bulshada ku faaftay waxayna ku saabsaneed ni faqira kursanina had kursanina ni faqira nin ha kursan maqalka hadalkaan ka dib janta fagax wiilashi waa wada carreen gabdhihii waxay xirteen broosinka waxay sameeyeen difaac ay galeen gabdho habeen waliba la sheekaysan jiray ruux ama qof jacaylka kala dhaxay ayaa habeenkii xalay waxa dhacday in taleefannada ay qaban waayeenba xalay shukaansigu waa istaagay xalay shukaansigu waa istaagay hawaashi waa istaagay macnaha waxaan la yaabay gabdhaha wixii loo sheegay miska qaataan iyada gabdhuhu wixii loo sheegay miska qaataan isla markiiba gabar jecel ahay oo ninka u dhiman jirta xal waxa la yiri taleefankii qaban weysay marka la weydiina waxay tiri waa nalaga digay inaan guursano ragga faqiriinta taa waxaa kaaga sii dheerba in xataa ay jireen gabdho caawin jireen raggooda ama ragga qaba faqiriin oo qurbaha jooga oo lacag u soo diri jiray bisha aakhir ay maraysaa badanaa 20 ilaa 28 ayaa Yurub iyo Mareykanka lacagta laga qaataay taleefannada xal waa laga waayay wiilashii calaacal 28 iyo 23 soo dhaweey xaaladu way adag tahay warshakii aan ku daalin dagaalkii xalay dhacay looma kala harin walaayadii dhacday xalay looma kala harin saameenay yeelatay wiil iyo gabdho sheekada ayaa nuxurkeeda markaan idin soo gudbinaya si toos ah markii aan ka soo talaabo wixii kaftan ahaa hal qodob oo miyiin muna ku darsan doona oo ah
حالي وحن أركي ركبتن أوله واحد دمرك لو ديبي بواي حكم منصب سرعي ودن ننيو قامي واسان هل مر أي سيو جوغان وحي سمينة يان لابلكع أي سمينة يان وحا أي كوهداق يان وآدي آد أدران أسامي يلاني مركي لغا سوتاو دينة إسلامك مركي لغا سوتاو أرين كان وحو يلاني سامين آد عرس أيو يلاني وحو يلاني إن أدد إسل جوغي أو منا وحبه هايسن قبرن أي وحايسات أي كالتغان وحو سامي يلاني قبدي يويل الوضها ساوي أو ويل كحالدو كفرنا أو شقوين رادين أي قبدي أي كبودو وحيا بدن أي دعي وحيابا آد كودران ومركي اي دعادو ننفقيرها قرسن نوكال اي دعادو حالا دوحون ايا دعاي وحا دعاي صالحان عميرو فقيره وحبا انا هايسن نو قبر اسكالها ساواي مركي ارنقان قبدا اي مغاش انت اي بود اني كوريكتو ابتيغ مليشي اني كوريكتو ابتيغ مليشي يلعبو اسكاهستا مركو عمير يا مسلم شكدا اوكلا يا دعيس مرك صاحب يال يان شكي دي كو دالين وحان ربا مركن ان حقيقه اي وحا سيده اي ودعين اي وحا جيران دي سو غدبي شكدا waxay ku bilaabatay khutbad ay jeedinaysay maama ahluddin ah oo gabdha faad farbadan ay ka soo qayb galeen malaha sidana isleeyahay waxay ka dhacday jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland waraa guursan nin faqira waraa guursan nin faqira war waxba kuuma galayo war waxba kuuma qabanayo sidana ay ahayd هذا كان مركي برا بولشة وكوفا في السنة مركي واحد عايز بدل دقدقة وير وير علس كي هبين والبديع جروا ويستعين قبلنا بدن أيه بروسين كحرتين قبلنا بدن أيه تلفن هذا قبل وين هرتوا حان ليه قبلها أي مركي واحد لاش يقو مسك خاتان السنة مركي ما في ذكيران ما في ريان ميا مركي حالته ساس إيه عضي جق نقطه حالته برا بولشة النوعي سكال دوبن أيه دقال أدعوس كنعي waxa weerar culus lagu qaaday maamada arinkan tiri waa loo daatay weerarada badan la qaaday qaybta commentigu u badan yahay iyo muqaal la soo duubay xalay waa ay nasan weeyday waxa xitaa saameey yeelatay qudbadaha la jeediyo oo ay jeediyaan culimada rag iyo dumar ba jeediyaan xalay saameen ayay yeelatay oo waxa la isweediyay sheekadan maxay noqon kartaa bari laba qodob oo la fiiriyay oo ah kow diintu maxay qabtaa waxa ay tirmaamadaan qodobka labaad wuxuu yahay dhaqanka hadii arinkan ay tiri u dhaqan galo saameen intee leeg ayuu yeelanayaa markii diin loo fiiriyana qaar ka mid ah dadka soo dhigay arinahaani aadka ugu xanaaqay soo dhigay waxa ka mid ahaa qofkan fiiri waxa uu soo qaatay sawirka maamada waxa uu ku soo qoray aayad ka mid ah aayadaha quraanka kariimka qolkii eeb oo ka hadlaysa ninkaha qasatan كو فقير كحتى وكن سيدالك عندك يوم وغطوانك حول أيام منكم والصالحين من عوادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء ماشي وكن لو بهاي أمرك إن يكونوا فقراء يقنيهم الله من فضله والله واسع عليم مركي وصوقاتي أغيب عن إمامات اسكسوا دجي دقالك اسبدلي قبل بدنا أياقو عنكي كلابتاي وعيرادين maamada diinta waxay sheegaysaa raali kama ahane bal aan dib u laabano broosimihii weeraradii wixii dhan waa ay noqdeen inta aysan maamada raali gelin bixin laakiin waxa dhacday in shir jaraa'idyo ay ka dhaceen jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idin la wadaagayaa qaar ka mid ah shir jaraa'idyadii dhacay oo aan loo kala harin madax maamul culimo majo dhexdhexaad hoos kulli qaar kamid idin la wadaagayaa bal eega oo ka hadlayo in wax maamadaas ay sheegtay aysan ahayn wax wanaagsan markii diin loo fiiriyo markii dhaqan loo fiiriyo isla markaana ay wanaagsan tahay in guurka la fududeeyo wiilka faqiirka waan guursanaynaa ayay leedahay soo daa faqiirkana waa la guursanayaa inankii faqiirka waa inankeenii kii wax haystay waa la guursanayaa guurkaabaynu fududeynaynaa mashruuc aynu soo istaagnay waxa weeyaan inay guurka fududeyno oo kuwa wax haysanay isguursadaan kuwi kalena isguursadaan insha Allah san salaaban dardaaranka aanu siinay dumarka duurka weyn dacwada kulan maanta iyo dhirigelinta wuxuun baanu farnay wixii fadwo sharci ah cilmigeeda la inay culimada u daayaan culimada waaweyn iyaguna muhaadaroodka qiimaha badan ay wadaan sidaas halka kaga jeedo xilibaana ayaa agtaagan madax ayaa agtaagan dad badan ayaa ka hadlay laakiin waxa Ilaahay mahadiis ah ibnaadanka gafu uu ka dhaca waa uu dambaaba hadal uusan rabin waa uu dhahaa
wax uu san jacayn afkiis uu kasoo baxaa laakiin ugu dambeyn waxay maamada ka bixisay raali gelin war balaaya talo kala yaar waxaan rabaa wixii ugu saameynta badnaa habeenkii xalay ee dhacay inaan idin sheego wiil xaraagsan oo ka caraysan hadalkii ay tiri maamada ayaa wuxuu yiri waa kan wixii loogu dhiibi lahayay dumarka mansab sare iyo mas-uuliyiin sare iyo mas-uuliyad sare iyo maamul sare iyo dadna ay u hoggaamin laayihiin waa kan siday u joogaan ayaa fikirkooda wixii ay ku hadaaqayaan markaasaa saameyn aad u xoogan yeelanaysa wiilkaasi caraa ka keentay maanta maamada raaligelin ayaa bixisay raalli ahow ayaan ku leeyahay dar alle ku deg wada ayaa sheekada idinku daalin waxaan marka hore rabaa inaan u cudur daaro maamada wixii maamada ay tiri xalay oo ah wax sikama yar soconayay soomaali weyn waxay ku ilaabaysaa inta sano oo ay daaci ahayd oo ay diinta islaamka ah u hiilinaysay gabdhaha soomaaliyeed ku boorinaysay qaadashada xijaabta xijaabka gabdhaha ay ku boorinaysay inay guurka fududeeyaan xilliyadii hore warqalad hal mar dhacay miyaan u qabsanaa maya maamada ha la cafiyo ayaan leeyahay maamada ha la cafiyo niyaddana ha loo furo muuqaalkan daawada intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa midkan mid la mide maxamed saciid saxaaf mar kale iyo meel kale nabadgelyo.